wasaaradda waxbarashada ee gobolka Saaxil iyo mas'uuliyiin kala duwan ayaa ka qayb galay munaasabadan oo ay ku qalin jabinayeen ilaa 40 arday oo dhameystay dugsiga farsamada gacanta ee Hoodaale kuwaas oo bartay xirfadaha farsamada gacanta ee lagu shaqeeyo gaar ahaan dhinaca qurxinta hoteelada iyo sidoo kale gaadiidka waxa ugu horeyn halkaas faahfaahin ka bixiyay waxyaabaha ay ardaydani barteen maamulaha guud ee dugsiga Hoodaale Farxaan Maxamed Xasan Rakad afartanka arday waxay maanta helay xirfado kala duwan oo ay u hadheen ku shaqeeyaan waana arday aan ugu talagalay inay wax ka qabtaan ama ay ku shaqeeyaan baahiyaha kala duwan ee ka jira magaalada Barbara haddii tahay dhoreeshka hoteelada haddii tahay qurxinta haddii tahay ka sameynta waana xirfad baahiyadeedu tahay degmada Barbara runtii farxad baan noqday intii farxad ee afraad maanta ay noo qalin jabinayaan waana hambalyeynay mar labaad iyo mar saddexaadba waxaan leeyahay xirfadu wax weeyaa waa quriga maanta lagu dagaalamo waa shay kaliya maanta shaqo lagu helo waa shay u baahan maalin walba kor loo qaado isudwaha wasaaradda waxbarashada ee gobolka Saaxil maxamuud caynaashe iyo sidoo kale duqa degmada Barbara Cabdi Shakuur maxamuud xasan cidin oo iyaguna hadalka ahi sidoo maray ayaa dhiirigeliyay farsamada gacanta iyo barashadeeda waxaan doonayaa inaad garato inaad aaminto horta waxaad baratay isku daydo tusaalada siinay maalin horena hablaan waan siiyey hablaha ay keenan waxay u aadeen shahaadadeegana sidanaayo dhiibi walba shaqo ka weynay shafana waan ka weynay shahaadana waan sidanaa maxaanu qabanaa taladii aan siiyo ma kaladii siinayaa adigu imika waxbaad baratay macalaha dameeraha dadka lama kalaha adiga waxba kaama gelin hudhalada waa ina furan meheradaha waa ina shaqeeya waxba kaama gelin xirfadaa taqaano haddaad iminka bayskareyso adigu aad shaqaabur iskaaya samayso maxaad samaynaysaa waxay dadku sameeyeen wax ka duwande laxwaad baratay waxa hubaalin q loo geliyo q isku day adigu haddaad doontidaa maaho halkan furo deyn qaado isku day inaad adigu wax dhaqaajin karto waa hubaal wey ood guulaysanaysaa marka ina wax la baro waxay ka dhigantahay in bulshadii oo dhan wax la baray macnaheeduna waxa weeye bulshadu inantu waxay soo saaraysaa waa hooyo hooyaduna waxay soo saaraysaa bulshadii marka markasta oo hablaha wax la baro waa markasta oo bulshadii wax la baray weeyaan markay ugu yartahay xirfadana barateen cunto karinta ah waxay ka muuqanaysaa qoysaskii bay ka muuqanaysaa iyo guryihii bay ka muuqanaysaa runtii marka waa arrin aad u muhiim ah waa arrin aad u qiimo badan sidaa sheegteenna mar haddii aad waxbarateen idina waxaa la idinka rajaynayaa inaad waxbartaan hablihii kale qaar ka mid a dadkii ka soo qayb galay munaasabadda oo isugu jiray dhallinyaro haween waxgarad iyo sidoo kale qaar ka mid a maamulada dugsiyada ku yaalla magaalada Barbara ayaa dhammaantood baa soo dhoweeyey dadka iyagu bartay xirfadaha lagu shaqo toge ee farsamada gacanta waxay dhiirigeliyeen dugsiga farsamada gacanta ee Hoodaale waana dafcaddii afraad ee ka baxda dugsigaasi مختار عبد الرحمن محمود تلفزيون كقرن كاس سومالي